waxaan soo gaarnay xarig gaadiid oo maalmahan ba ay ka socotay shaqo wanaagsan oo qof walba Soomaaliyeed oo wanaaga iyo sharafta u badaa jecel shaqadii wanaagsaneed oo ay qabteen ciidamada xoogga dalka guud ahaan iyo gaar ahaan ciidamada gaarka ah ee xamar shaqada adag ka qabtay bilihii aan soo dhaafnay in loo mahadceliyo wixii mahadcelin iyo maraq iyo geel iyo wax laisugu daro ay rmahan dhaa socotay oo wasiirkii iyo saraakiishiisu ay hawshaas wadeen maanta ka wasaarad xanaanada xoolo ahaan insha allahu tacaala waxaan soo gaarnay xarig gaadiid waxaana wareejinay geela gadaasheyna taagan oo aan ku wareejinay wasiirka alxamdulilahi rabbilcaalamiin waxaan leenahay haddee ciidanka waxay guteen waajibaad xaq ahaa oo shacabkii soomaaliyeed oo aad og tihiin waxyaabaha dalkan soo maray in la cibaadaysan waayo oo bishii soon cibaadadu dadka loo diiday oo masaajidada ay aadi waayaan oo dadka soomaaliyeed in loo diiday inay shaqaystaan oo ay beec mushtaraan oo xoolahooda ay samaystaan dadku waxay ogtihiin in loo diiday wax walboo sharaftoodii karaamadooda ahaa waxaana diiday argagixiso oo aada ogtihiin dalkan wax ay ka geysatay dhibaato ah waxaan rabaa inaan dhaho wiilasha soomaaliyeed ee geesiyada ah ee arrintaas boqolkiiba 80 in ka badan gacan bira ku qabtay oo dalka in ilaahay aan ugu mahadino in dadku ay salaadoodii cibaadadooda bishii soon oo aan soo dhaafnayse oo saxa u dukaday ayagoon walwal qabin waa u mahadcelinaynaa ciidamada shaqadaas qabtay iyo guud ahaanba ciidanka soomaaliyeed dhammaantooda kuwa xamar ka shaqeeyey kuwa furmaha hore cadowga ku hortaagan oo maalin walba dharbaxshada kulul ku dhufanooya waxaan leenahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin waxaa waajiba intaan inka badan iyo in wax walba laydin huro maadaama aad dalka soomaaliyeed aad u horteen dhiiggiina iyo wax walba aad u horteen in wax walboo lahaaya laydin huro aad xaq u leedihiin waxaan u mahadcelinaynaa wasaaradda amniga ayada nafteeda shaqo adag waddo aad iyo aad aad u mahadsantihiin aan leenahay saraakiisha booliiska dhinacyadeeda taagan waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin insha allahu tacaala sida soo shacabka iyo dowladdu ay isugu duubmeen in shaqada loo sii wadaan rajaynaynaa xamar laga gudbo degmooyinka loo gudbo meelaha khawaarijta ay ku dhumanayso dhammaanteeda la tago insha allahu tacaala cadowga ilaahay idinkii waa laga adkaaday waxaan leenahay ciidamada xoogga dhammaantood iskaashanaayo sii dhammaystiraan leenahay